maamulka gobolka gedo gaar ahaan kan degmada garbahaari ee gobolkaasi ayaa fariidhammaan mushruuxiinta deegaan doorashadoodu tahay halkaasi ku amray inay si degdeg ah halkaasi ku gaaraan si loogu gudugalo arrimaha doorashada deegaan doorashada labaad ee jubbaland xasan sheekh cilmi guddoomiyaha degmada garbahaari ee gobolka gedo ayaa ka warramay halka ay marayaan xaaladaha kala duwan ee degmada abaaraha jira iyo sida garbahaari ay ugu diyaar garoobay arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee amniga magaalada arrintaasa marka waxaan rabaa jaale ra-iisul wasaare saad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee baydhabo iyo kii aad shir guddoonka ka ahayd ood ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad xalana ku qabatay oad shir guddoominaysay hadafka guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso bulshada soomaaliyeed aad iyo aad u danaysa doorashada inay qabsoonto iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyay inuu doorashadan hirgeliyo oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guulaysto baaldahaba inuu gelayo mustaqbalka waxaan kaloo doonaynaa oo halkan ku dirayaa 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashada ay yihiin qaar baa ka maqan oo aan imaanin deegaankan waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana inay deegaan doorashada u imaadaan qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhagsan yahay ama odayaasha ergadiisa ay joogaan waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada garbahaarey sida ugu dhaqsaha badan intaas ayaan saaka rabaa inaan wargeliyo dhammaan dadka daneeyo deegaan doorashadiisa meel kasta oo jubbaland waa meesha keliga ah aan isdhihi karno xilligii 2011-kii markay ciidamada soo galeen soomaaliya iyagoo aan weliba amison iyo ciidamo kaleba aan la socon ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu horreeyey galo dhumuc gaarayso 100 kilomitir xaaladda degmada garbahaari ayaa xilligani ah mid u muuqata mid ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka maadaama guddigii uu magaca wasaaraha awoodihiis la hakiyey loo diiday inay tagaan gobolka gedo gaar ahaan garbahaari zikriya xusan cabdiseki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya